magaalada Baardheer waxa yimid 8 nin oo culuma ahayd kana yimid degmada Baraawe dadkaas magaalada duur bay ahayd wax bini aadmi oo deganaa ma jiro hal helo xooluhu ku cabaan ayaa ku yeelay masaajidka weyn ee jaamaca iyo barnaysteen duurkaas cidlada meesha way degeen waxay ka bilaabeen axkaanta تفسير القرآن iyo أحاديث yar yar oo aad u ballaarnayn baar dheere waxay la magac baxday baahi dheere sababaha ay kula baxday waxa weeye meeshan habeenkii maalinkii waxa la baran habeenkii subax baa lagu jiraa dadna ma degero marka gaajadaas badan oo xirta iyo umada qabanaysa yay ugu bixiyeen baahi dheere marka magaalada waxay ku dhow tahay meesha la yiraahdo Goobweyl iyo Baraawe gobolada bari markii laga reebo magaalada ugu daweyn weeyo koofurta sida ayadoo ay tahay dadkaana saldhigoodu wuxuu ahaa beerley xulay mayna ahayn saacun irmaan iyo qoys haysta in laga helo waa laga yaabaa ama laba neef oo ari ah laakiin beerley xeed farmka roobka ku baxda ayaa boqolkiiba boqol ahaa magaaladii way socotay talyaani baa yimid talyaani wuxuu ka degay meel sirinleyliya 5 kilometer hadda u jirta ayuu degay muddo badan markuu deganaan xaafisyadiisa ciidanka xagga u raray intuu ka dhisay xaafisyada originalka oo dhan asagaa dhisay istaal kamid yahay guri guddoomiyaha kamid yahay xaafis guddoomiyaha kamid yahay dhul badan ayuu dhisay waa laga tegay markaa waxaa soo galay dowladdii cabdirashiid iyo aadan cadde magaalada marka weligeed kaba dhicin dagaal qabiil oo lagu xaqma dhicin taas waxa keenaysa diinta ay dadkan ku abuureen dadka oo dagaal qabiil kaba dhicin laakiin jabhadayn iyo qoloba mar qabsatay iyo way jirta markii qacaanku uu burburay kabacdi waxaa yimid dadkii gobollada dhexe ka yimid aad bay u ballaaratay laakiin ballaarashada waa mid khasaare ah jidad ma leh meel loo mara ma leh waa kala xirxiran tahay webiga markii dowladdu ay dhacaysay 1800 oo matoor ba area barreer ba saaran maanta 800 baa saaran waa baabaeen waa duuroobeen inta 800 ba hadda magaalada badbaadinaysa dhankan bariga ilaa buur dhuwa buuraha ishaysta waa shamiinto aad qaali oo midda ugu adag ah waa la baara waxaan u heshay shamiintada in la shiido qeyd shaban meel la yiraahdo waxaa ku yaalla ceel shidaal oo anigu aaminsan nooc walbo different shidaal ah in midba meel laga helo hal dhooba inay tahay aan ku ogaado laga soo saaro anigu aan qabtay ayadiina meeshaasi ku xiran tahay aad iyo aad webi weyn baa mara laakiin soomaalidu maxay rabtaa inay xabad gaddo xabadna ku disho dadka laakiin horumar ma jiro shaqsi kasta oo soomaali ana waa tuug xoolaha dowladdana maba aaminsanaba lagamaba dhaadhicinba waxaan in asagu wax ku leeyay dadku ay wada leeyihiin lagama dhaadhicin waddanku waa waddan hodan laakiin dad ma leh